subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xubna ka tirsan galmudug iyo ahlusunna oo wadahadal ugu socday deegaanka bool oo la sheegay inuu natiijola'aan ku soo dhammaaday kulamo lagu dhammaynayo xiisadda ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka degmada baraawe oo ka bilaabatay degmadaasi maxkamad ku taalla gaarisa oo xukun ku riday askar ka tirsan kenya oo lagu eedeeyey inay dil u geystay muwaadin soomaaliyeed ir shabeelle oo sheegtay in dib loo furay waddada isku xirta magaalooyinka jowhar iyo muqdisho oo maalmahan ay go'naayeen iyo gaadiid badan oo ku xayirnaa waddadaasi jubbaland oo ku baaqday in gurmad deg dega lala gaaro qoysas ka soo barakacay abaarta ka jirta deegaanada jubbaland ee gaaray duleedka kismaayo iyo kooxda t b l f oo sheegtay inaysan u socon inay la wareegto xukunka dalka ethoobiya warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa subaxnimo jimcaha taariikhdu waxay ku beegan tahay shanta bisha kob iyo tobanaad sanadka labada kun iyo kob iyo labaatanka warkaas oo dhan cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa la deeraa saakay aad iyo aad ayaad u mahadsantahay warsoo saareena saaka cali ibraahim cabdulaahi cali suxeefa mar kale jimcaha wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan xubno ka tirsan maamulka galmudug iyo ahlusunna oo wadahadal uga socday deegaanka bool ayaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena cali cilmi salaad waxaa saacadihii lasoo dhaafay deegaanka bohol ee gobolka galgaduud ka sugnaa saraakiil uu horkacayo taliyaha ururka lixaad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal aadan abshir nuur laba afle halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan kooxda ahlusunna wafdigan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug ganacsada xaashi carabi oo sabab u ahaa in xogaga ahlusunna ay isaga baxaan degmada gurceel ujeedka saraakiishan ay u tageen buhul ayaa waxaa lagu sheegay xalkagaarista arrinta ahlusunna ay ku aadan dhammaynta tabashada ay qabaan iyo weliba ka gudbidda waaya waxyaabihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada gurceel ee gobolka galgaduud ka hor inta aysan buhul gaarin saraakiishan iyo weliba wafdigan waawaanta wada waxaa magaalada dhuusamareeb ay kulan kula qaateen madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyaga oona kala hadlay dhammaynta xiisada deegan iyo xalkagaaristeeda wareeyayaasha idaacadda kulmi ayaa sheegaya in wax natiijo la'aanah uu ku soo dhammaaday wadahadalkii shalay bohol ku dhex maray jeneraal laba afle iyo weliba hoggaanka ahlusunna ee ku sugan bohol warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta fashilaysay shirkii bohol balse qodobka ugu weyn ayaa lagu sheegay in hoggaanka ahlusunna ay ka biyo diideen inay hubka wareejiyaan kadibna wadaxaajood lagu dhammeeyo xiisadda taagan wararka ayaa intaasi ku daraya in hoggaanka ahlusunna ay ku adkaysteen in wadaxaajoodka ay diyaar u yihiin balse hubka aysan dhigin maadaama ay sheegeen in al-shabaab ay kula dirirayaan ilo wareedyo ayaa sheegaya in maanta mar kale lagu wado inay kulamo isugu yimaadaan dhinacyada waawaanta wada iyo weliba hoggaanka ahlusunna kooxda ahlusunna ayaa fariisin ka dhigatay deegaanka bohol kadib dagaal afar maalmood ka dhacay gurceel kuwaas oo ay kula gareen ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamada galmudug mahadsanid cali kulamo lagu dhammaynayo xiisad ka dhalatay dhismaha golaha deegaanka ee degmada baraawe ayaa ka bilaabatay degmadaasi warkan waxaa inoo soo diray cabdifataax cali cumar tawakal waxaa guud ahaanba saakay degan xaalada magaalada baraawe kadib markii labadii maalmood halkaasi ka jirtay xaalad kacsanaana oo salka ku haysay muran ka dhashay kuraasta golaha deegaanka oo halkaas maalmahanba koonfur galbeed ay ka waday kadib markii ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah beeraha dega degmada baraawe wararka aynu saaki ka helayno magaalada baraawe ayaa tabaaxaya in halkaas saacadihii u dambeeyey halkaas kulan uu ugu furmay odayaashii tabashada qabay iyo sidoo kale odayaasha deegaanka oo arrintaasi garowdeyn ka ay maamulka koonfur galbeed iyo gobolka shabeelle hawse mas-uuliyiin ka socotay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamay in markaas waanwaanta meel wanaagsani ay marayso islamarkaana odayaasha lagu qanciyey in markaasi si rasmi ah loo gudugalo arrinta ku saabsan kuraasta golaha deegaanka dhinaca kale guddoomiyaha gobolka shabeelle hawse maxamed cabdiraxiin ayaa kulamo gaargaara la qaatay hay-adaha amniga ee magaalada baraawe iyo ciidamada amisom saraakiishooda waxaana uu kala hadlay adkeynta ammaanka magaalada baraawe inta ay socoto doorashada golaha deegaanka oo shacabka deegaanka ayuuna ugu baaqay inay hay-adaha amniga la shaqeeyaan
si markaasi tabashada deegaanka ay dadka muujinayaan lagu gudbo ka maamul ahaana markaasi garab istaageen hay'adaha amniga asi kasto yaataba xaaladda degmada Baraawe ayaa haatan waxay tahay mid ka yara dugan maalmihi dambe aynu ka soo talaabnay waxaana sidoo kale soconaya hawlgallo amaanka lagu adkeynayo waxaan la ogeyn kulamadan socda sida ay ku soo gabagabowey doonaan Cabdifataax Cali Cumar Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose maxkamadda sare ee ismaamulka Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa 10 sano xabsi ku xukuntay laba sargaal oo ka tirsan booliska Kenya kuwaas oo lagu eedeeyay inay 3 sano ka hor Caadiye Cumar Aadan ay ku dileen deegaanka Ramu ee ismaamulka Mandera labada sargaal oo lagu kala magacaabo Dennis Langad iyo Kenine Ole ayaa markii uu dilka u igeysteen waxaa la sheegay in la soo tagay maxkamadda balse maxkamadda ayaa eegaysa xaaladda gaarka ah sida halka iyo isqaabka uu dilkaasi u dhacay kana soo saari doortan go'aan bishii July ayaa ragan waxaa la sheegay in ay dilkan ka geysteen deegaanka Ramu Caadiye oo 36 jir ah ayaa la toogtay 10kii bishii November laba sirgaal oo ka tirsan booliska ayaa la sheegay in ay dilkan ka dambeeyeen kuwaas oo kuwa maanta la soo taagay maxkamadda Hirshabeelle ayaa sheegtay in dib loo furay wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho oo maalmahan ay go'doomiyeen ka go'need gaadiidka kuwaas intaas wadadaasi oo xirneed warkani waxa ay noo soo diray wariyaha Bashir Cali Daahir ayaa muddooyinka la soo dhaafay gaadiid aad u fara badan ay ku xanibnaayeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho kuwaas oo u kala safrayay magaalada Muqdisho iyo Jowhar taasoo saameyn ay ku yeesheen roobab ka da'ayay maalmihii la soo dhaafay wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan dayactir ay ku sameeyeen wadada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalada Jowhar iyo deegaanka Congo halkaasoo gaadiid keesan soo mari karin gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtar Baare ayaa sheegay in haatan gaadiidka isticmaali karaan wadadaasi kadib markii awooda atir ay ka sameeyeen maamulka degmada Jowhar oo kaashanayo mas-uuliyiinta Hirshabeelle maalmahan kala go'aneed Jowhar iyo Xamar run ahaantii 3 maalin ayaan magaciisii ku hoolameen taasoo Ilaahay mahadiis tahay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kaalin mug leh ka qaatay sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa maasantiin sida aad noogu gacan siiseen ka degma ahaan wadadiin waa noo furan tahay hadduu roob da'o waxaa la maraa meeshaan koro hadduu roob jirina waxaa la maraa meeshaan hooso waxaa ugu talagalnay dhiig joojintaas si ay dadka ay magaciisii dhibaatada ku dhex jiro ay magaciisii ugu fududaato wixii ka dambeeya haddii ay qorax la helo waxaan samayn doonaa wadadan iyo jay aan samayn doonaa ina buundaasna sidoo kale waxaan rabnaa diri iyo wixii ka dambeeya in aan idina hagaajino taagteen aan tilaabsanoyna roobkii dhawaan ka dhacay gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho taasoo muddooyinka la soo dhaafay wax gaadiid aysan soo galayn magaalada Jowhar saameyn ay ku yeesheen biyihii roobka ka dhashay oo xiray wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho Bashir Cali Daahir Raadiyo Kulmiye Jowhar Jubbaland ayaa ku baaqday in gargaar degdeg ah lala gaaro qoysaska soo barakacay abaarta ka jirtay deegaanada Jubbaland kuwaas oo soo gaaray dowladka Kismaayo warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan iyadoo wari qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose xilligan laga soo sheegayo in ay wali ka jirto saameynta abaaraha ku dhuftay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan maamulka degmada Kismaayo waxa ay shaaciyeen in ay wali jirto qatarta iyo saameynta ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah galbeedka deegaanada dhaca magaalada Kismaayo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo amniga ee degmada Kismaayo Cabdullaahi Maxamed Cabdi Cabdullaahi Gaab oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in xaalado bini'aadamnimo xilligan ay ka jiraan deegaano uu sheegay in dhowaan uu booqasho ku tagay oo ah deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo gudoomiye ku xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadkaasi dhibaatada adag wajahaya waxa uuna hay'adaha gargaarka iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ka codsaday
inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka ay saameynta togan iyo tobanba ay ku yeesheen abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in dadkaasi degdeg ah loo soo caawiyo. Dadka in la soo caawiyo abaartu waa heer caalami ayay noqotay. Waxa wasaaradda gargaarka ama dowlad goboleed kaliya maanta uu ku filan yahay ma ahan. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin, ganacsatada, culimada diinka, dadka caadiga ah, hay'adaha samafalka, intaba waxaan ka codsanaynaa dadka jaaliyadaha dibadda degan, waxaan ka codsanaynaa in dadka la soo caawiyo oo gargaar degdeg ah la soo gaaro. Hadalka gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ee arrimaha bulshada iyo amniga Cabdullaahi Maxamed Cabdi Cabdullaahi Gaab waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe ee dowlad goboleedka Jubbaland ay waday gurmadyo kala duwan oo loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdulmajid Abbas Adam Fantastic, KNN, Kismaayo. Markana ku soo dhawaada wararkii dibadda. Xoogga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonayn inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TBLF Ketia Reda ayaa BBC-da u sheegtay in ujeedkoodu ugu weyn u yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka shacabka Tigre ee uu ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Dan gaar ah kuma lihiin inaan galno caasimadda Itoobiya Addis Ababa, naguma jiro damac ah dhul ballaarsi. Ujeedka kaliya ee aan leenahay ayaa inaan xaqiijino in Abiy uusan khatar ku sii ahaanin shacabkeena. Haddii ujeedkiina uu gaaro Addis Ababa, waan geli doonaa, ayuu yiri afhayeenka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxdo ay ka gaarto dagaalka ka dhanka TPLF, balse xoogga Tigre ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwo ku gacan sarreeya dagaalka. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii waad saa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.